munaasibadani oo ka qabsoontay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd munaasibad lagu soo bandhigayay buug lagu magacaabo Han iyo Himilo oo uu qoray qoraada yar oo lagu magacaabo Khadar Cabdi Cabdilaahi. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xukuumadda, ururada bulshada, qoraayo iyo marti sharaf kala duwan. Geestiisa qoraaga buuggani Khadar Cabdi Cabdilaahi waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii uu la soo maray intii uu qorayay buuggani iyo waxyaabaha uu diiradda ku saarayo. Anigu markaan hal leeyahay, maxay caqabaduhu iga soo doonaan? Maxaan u maraa durfooyinka qaar oo inta badan dhalinyaradeena maanta wada haysta? Taasaan runtii rabay buuggayga inaan kaga jawaabo. Wax badan baa raadiyay, yacni markaad wax qoraysa iska qormaa, waanaad xog badan raadiso, waanaad wax badan soo raadiso, kadibna aad soo ogaato xaqiiqada saxda ee aad runtii uga bixi karto xaaladaas. Waxaan u wada baahannahay dhammaanteen xaaladaas sidaan uga wada bixinahay baan u baahannahay. Haddii aan u baahannahay iskama imanayso, waxay u baahan tahay in jawdiyo dadaal la geliyo. Wax walbana waxay ku yimaadaan in maaragtay dadaal la geliyo. Geestooda mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday ururada bulshada, xukuumadda, qoraayadii iyo mas-uuliyiintii kale ee ka qayb galay munaasibaddaasi ayaa waxay ka sheekeeyeen muhiimadda buuggani leeyahay. Ati Soomaalidu oran jirtay ceel nin ku dhacaa laga waraysaa. Marka walaalkeen Khadar Cabdi Cabdilaahi dhibta uu buuggaas ka soo maray anigu waan la dareemayaa. Weliba dhibta uu buugga koowaad leeyahay ayaa aad iyo aad u badan. Qoraalku waa wax inagu yar sidiisaba dadka Soomaalida, waayo afkeenna ayaa laftiisu la qoray muddo aan aad u fogeyn oo aan ka badnayn hadda ku dhowaad runtii kutumeysano marka laga joogo. Waxay ku tusinaysaa sida uu yahay afkeennu, qoraalkeennu, sidoo kale waxay ku tusinaysaa runtii in aynu weli ku cusubnahay markay noqoto bahaha qofka. Aqoon kasta oo qofka ku jirta kama wada reebi karno. Maalinta hordhintana wuu la dhimanaya. Waxaa ilaa hadda aqoontii aadamahayna soo gaadhay waa wixii la qoray, luuqad kastaha lagu qoray. Aqoontuna deegaanna ma laha, dalna ma laha, luuqadna ma laha. Kulli waxa ugu muhiimsanoon caawa in buuggan bandhigiisa aynu kaga qayb qaadano erey iyo dhaqaalaba aynu kaga qayb qaadano oo aynu qoraaga ku dhiirigelinno baa ugu muhiimsan. Runtii baan aan qorday taariikhdeeda ugu waran wada haya Hargeysa gobolada Bardhan yar midowday oo maan iyo maskaxda ku midowday ayaa hal qoraa aasaastay oo hadaf iyo hami ka lahaa si loo mideeyo oo la isku dhexgeliyo bulshada dhalinyarada ah ee isu hadafka ah ee qalinmaan kale ee suganyahan kale ee farshaxan kale. Runtii hal qor waxay boos weyn oo loo baahnaa inay qabtaan dowladda Soomaaliland inay uga buuxisay oo hadda ay qabato hawl qaran lahaa oo isdhexgal dhalinyaro ah gobol to gobol afka Soomaaliya koraayo qaato bahda hal qor. Runtii waxaan uga mahadcelinaynaa dhalinyaradii fikirkan iska lahayd oo xubnaha iyo haddana hubinka ah horena u soo aasaasay. Dhalinyarada baan hal qor maaha runtii wax lagu xaman karo. Waxaan hadda waddan ka jiray in la yidhaahdo qabyaalad dhalinyaro midowday oo runtii fikir ku midowday ayaa hal qor aasaastay. Waa Idris Bershiya, Televishanka Universal, Hargeysa.